waayelka wax garad ka iyo uqaasha mid ka mid ah beelaha deegaanka gobolka Sanaagi ee magaalada Ceyri Gaabo gaar ahaan beesha Basanbuur oo shir jiraayd maanta ku qabtay gudaha magaalada Ceyri Gaabo ayaa waxay si adag uga hadleen geerida Allaha u naxariistay marxuum ayaan la Saleeban Xasan oo ku geeriyooday xabsi ku yaala magaalada Buur ee xarunta gobolka Togdheer kaasoo ugu xidhnaa xukuumadda Soomaaliland muddo sanad iyo badh waxaanay madax dhaqameedkan oo baa qudray xukuumadda Soomaaliland ugu horeyn halkaas ka hadlay jiif aqalka beeshaasi Axmed Yuusuf Maxamuud haajo baa laga hadlaya cidii ay qusaysaa baan la hadlaya waxa la hadlaya dawladda Soomaaliland waxaanu ka hadlaynaa marxuunka yaala meedkiisu yaala burco oo ayaan le Saleeban Xasan oo muddo dheer halka aadan meedkiisu yaalo muddo dheer jeelka ku xidhnaa intaa maxkamad lama keenin ciidamada Soomaaliland mar allaale marka horena howlgal baa loo diraya marka ay wax sameeyaanna wax laga dhigaa iyana waa mid labaad oo geeri labaad oo Soomaaliland haysata oo u reer noqda waxaanu leenahay holeena ku celinayna laba iyo saddex jeer iyo boqol jeerba ku celinayna meydkaa u iman mayno halkaas idinku adin yaalla adinka boo idin yaalla meel sidaa u saari lahaydeen xaajada baa laydinka rabaa dowladey waxa weeye waa beel biciide beesha biciide oo laga Basanbuur waxna degantaha gobolka Sanaag waxaanu halka ka soo jeedinaynaa cabaatin baan u soo jeedinaynaa dowladda Soomaaliland askariga la yidhaaho ayaan le Saleeban Xasan wuxuu ka tirsanaa oo hadda marxuun oo yaallo meydkiisu yaallo xaf dhakhtarka wuxuu ka tirsanaa ciidanka buur laba sanadood ku dhowdhow waa xidhnaa askarigaas wax lagu cadeeyey iyo xukun ku dhacayna midna ma jirto marka horeba waxaan la yaabanayn maxaa ama wax loo xukumi waayey ama loogu cadeyn waayey dadna saddex nin oo ka mid yaa la soo qabtay waxaa saddex dadka rasaasta rideen way fara badnaayeen waxa laale wax lagu cadeeyey iyo kiis lagu qaaday midna ma jirto xurriyadoodiina looma sii dayn wax lagu helay iyo wax lagu waayey lamaba gaarin waa la iska xidhay askari buu ahaa qaran oo booliska Soomaaliland ka tirsan annaga nuuma yaallo wuxuu u yaallaa dowladda Soomaaliland baa meedkiisu u yaal xuquuqdiisii iyo wixii waa doonayna arrinta sidaa u dhacday in markii dambe keentay in ninkaas halkaa ku dhinto kuwii kalena ku daba jiraan waxa ka mas-uula dowladda marka hore taliyaha ciidanka biliiska howlgalka nimanka u diray markii la yidhi damigaas ay galeen halkaa ugu soo dhaqaaqi waayey waan horta ka mas-uula wasiirka cadaaladda oo dadka halkaa iskaga xiran aan cid allaaliyo cid soo dhaqaaqi hadday cadaalad tahay iyo haddii kii mas-uulka ka ahaa aan midna ugu soo dhaqaaqin maxaan kalin qof walba caqli leh wuu yaqaanaa in waqtiga wax lagaga qabto ma taasaan dayacaad ahayn dayacaadii ugu weyneyd buu ku sameeyey qolada ay jeesh ku samaysay marxuumka marka horena waxa ku sameeyey dayacaad weyn jananka ciidanka bleyska iyo ciidamadii uu ka tirsanaa taliyihii qaybta iyo ciddii soo qabatay ee halkan ku soo xidhay ciidankii uu ka tirsanaa mas-uuliyiintoodii anigu waxaan ahay heeradiisii waxaanu ka hadlaynaa cadaalad darro ka dhacday meesha marka hore oo maxkamad aan la keenin arrinkaa ninkaa halkaa yaalla odayaashusay u sheegeen waxaanu ka rabnaa dowladda iyo in Sheekh Axmed Star TV Ceyri Gaabo.